Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta, waxaa la hadlay wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga. Maanta oo taariikhdu tahay bisha 4-iyo-toban bishii 11-aad, waxaan la kulannay wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan iska wareysannay shaqada uu qaranka u hayo iyo tan annagu hayno labadaba. Waana garanaysaan dee wasiir caafimaad horumarinta caafimaadka waddanku intuu leegyahay waa taqaanaan, dhaqaalaheenna waa taqaanaan intuu yahay hawsha intaha ballaarka intay leedahay waa taqaan, sidaa intaaba weliba COVID-19 ay noo raacay. Hawsha intaa leeg baan iska wareysannay, waan rogrognay, waan isla waafaqnay baahi iyo waxa jira iyo hawl wixii yaalla iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo intaba. Maanta ayaanu kulan yeelanay, waxaanu iska wareysannay hawshaan hayo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba. Wixii ay u baahnaayeen su'aal iyo warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Shaqaduna waa shaqo la wada leeyahay, iyaguna waxay u taagan yihiin inay hubiyaan shaqadan qaranka dowladdu iyo xukuumadda u hayso in sidii loogu talagalay u fusho. Annana waajibkayga waxa weeyaan inaan uga warrano wax walba meesha ay marayaan. Sidaa ahayd baan una isu wareysanay. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.